jimciyadda khayriga ee Albiri ayaa maanta waxa ay magaalada Borama qado ugu sameysay derbi jiifta iyo caruurta agoonta ee ku nool magaalada Borama. Mas-uuliyiinta jimciyaddaasi ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in laga soo qayb qaato taakulaynta caruurta derbi jiifta ee ku nool magaalada Borama si loogu dhiso mustaqbal wanaagsan. ilaahay waxaan ugu boorinayaa subxaana wa tacaala inaan masaakiinta caawino oo aan xuq qabano wixii awoodeena nabigeenna cali salaatu wasalaam saas ayuuna faraya marka waxa weeyaan waxaad arkaysaan maanta masaakiintii oo dee waxa weeyaan meelahaas ku dayacnayd ayaan qado u sameeyay alxamdulillaah ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna inuu inaga siiyo ajir iyo xasanaad inaga siiyo idinkiina kalena waxaan idinka codsanaynaa wixii aad ku sacaawin kartaan insha allahu tacaala inaad ku sacaawisaan nabigeenna cali salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa masaakiinta idinka yar ee danyarta ah wax siiya oo yacni samada arlada iska naxariista ilaahayna samadu idinka naxariisanayahay maantay waxaan ku furfurnay annaga haddaan nahay jimciyadda Albiri inaan muxuu ahaa masaakiintii la ilaaway oo habeenkii ayagoo gaajaysan seexanayaan ayaan ka maaragtaa aad iyo aad ugu dhiidhinay inaan mataqaana aan u samayno qada oona joogto ahaan doonta biidhnillaahi tacaala ilaahay wuxuu yidhi wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiiran mu'miniinta ilaahay sidaasuu ku ammaanay marka walaalayaal antana arkaysa ama na maqlaysa waxaan ka codsanaynaa in dadaalka aan wadno ay ka soo qayb qaataan walaalayaal weyniga arkayo waaciyeelka yar ee maaragtay ogoomaha ee derbi jiifna iyo ogoome iskugu jiraan insha allahu tacaala dee ciyeelka yar in la soo ogaado oo xaggaraan cunto ku samaynaa magaalada Borame oonu ku quudinaa wax ku siinaa walaalayaal insha allahu hadafkayga wuxuu yahay in waxbarasho iyo maaragtay daryeel la siiyo marka insha allahu iyo walaalaha muslimiinta muxsiniinta waxaan leenahay dee hadba waxaad kaga soo qayb gali karaysaan inaad kaga soo qayb gashaan waayo awlaaddaas waynu wada dhalay oo maaragtay kulli raaciyad mas-uul baynu ku wada nahay marka insha allahu tacaala ciddii wax ku soo darsanayso iyo ciddii maaragtay ilaahay dirti u soo dhiganaysa walaalayaal waynu soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala wixii la baxay wixii aad heli karaysaan oo aad ku darsan karaysaanna insha allahu tacaala aad ku soo darsataa walaalayaal. Geesta kale waxaa dhankooda qadadaasi ka dareen celiyey qaar ka mid ah caruurta derbi jiifta ee ku nool magaalada Borama waxayna sheegeen ilaahay iyaguna wax noo qabtaan maanta iyagu maanta waa kuwa cunta waxayna siiyeen aad arkaysaan maanta ilaahay maanta waxaa siiyo ilaahay jirayga kaa geliyo. Cabdicasiis Jaamaciga, wararka Borama News, Borama.